ما شاء الله. ما انت سؤال يا ونا وبرنامج جندتك ويدونا سؤال ديار متى هنا كويدنا سؤاشس ها ديار وين مع كل ده ديار مين ها ديار وين ديار سؤال ها ديار وين ها سوده سوده ما شاء الله اسكو ده انت كرانك ديار وين مالك سؤال ما انت ودنا محيط هاي وليا اكسجين ما دوقدي ما dadka duqaan xadiil marka maadaama oxygen wali ka duqin dadka duqaan adiga maxa ka dhileen xadiil leen xoshii may oxygen waxa way aad buuxiyay ah no yaay waxa yara muqaddarad ko la isticmaalayo kamid yahay marka waxaan dhilay dadka noloshiisa iyo aad maartay u dila ha iska dhaafin aan dhilay marka su'aashan ku idinaa waxa maxay tahay wali ka oxygen ma duqdi oxygen iyo horta waa maya waxaan soo xustaa gabar yar oo maalintii hospitaalkan ku jirnay ku dhibaataysnay soo zaid oo cabsada baashas wiliina ma dhuqin dadka ma ka dhuqaan saam xadiilad oo maxaab farina u diray dadkas ayaa ka look at this hal iska dayan dhila iska day waa arin aad u culus waxa sidana xunta iska day wiliga oksijiin ma dhuqdi su'aashad baa isku dayo oksijiin jawaabta waxaan u dhigaysaa ha misamaya jawaabta ha waan dhuqa oksijiin ka neeftana qaadanay oksijiin ma sha Allah ma tanta weliga oksijiin ma dhuqde oksijiin weliga ma dhuqde oksijiin oksijiin ma dhuqde ya oksijiin ma dhuqde oksijiin weliga oksijiin ma dhuqde ma dhuqin dadka dhuqaan maxaad ka dhileen dadka luqaan waxaan ka dhilay inta iska dhaafaan jirkooda wax u dhimaa liga oksijiin ma dhuqday ma bro oksijiin ka inuu dadka wax dhib u keensan karo hadaa dadka maxaa kula tan la yeen iska dhaafaan dad luqaan jira okay waay mid kale aan ku idinayo dadka luqaan maxaa ka dhilay dadka luqaan maxaa dhilay iska dhaafaa waxaan iska dhaafaan jira okay walaal ma tani soo dhaw hadaa that's for today's guys if you enjoyed this video hadaa jeclaatay video ganeeto please subscribe de like de comment na double si wa bilash peace out.